madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya abdicasiis lafta green waxaana halkaasii madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo uu ka jeediyay qodobad dhinacyo badan taabanaysa madaxweynaha ayaa sheegay in ay isku soo dhawaadeen isla markaana ay hadda meel wanaagsan marayso wada shaqaynta ka dhaxaysa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya madaxdooda inaan adkeeyo oo aan hoosta ka xariiqo hadalkii madaxweynaha uu yiri abdicasiis maxamed xasan lafta gareen iyo madaxweyne ku-xigeenkii maxaa ku idhaahdaa bullaan hadalkay yidhaahdeen oo ahaa inuu isbedelay xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah waana soo dhawaynaynaa maxaa yeele waxaan nahay hal dowlad ayaan nahay waxaan nahay hal dad ayaan nahay xaqiiqatan looma baahna in la yidhaahdo calaaqaad waa la kala goostay looma baahna shaqadii waa gajinay looma baahna maxaa yeele waxa loo shaqeeya waa shacabka soomaaliyeed waxa dhibaatadu hayso waa shacabka soomaaliyeed waxa ku baaba'aya waa sharafka iyo sumcadda soomaaliyeed marka inaan garbaha isqabsanno gacmaha isqabsanno oo aan shacabkeenna iyo dadkeenna u adeegno waa waajibaadka naloo doortay insha allah madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa sheegay in doorashadii ka dhacday koonfur galbeed soomaaliya ay ahayd mid xalaal ah isla markaana caalamka laga wada daawanayay qaabkii ay u dhacday waxaana uu u mahad celiyey xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kale ee kala qayb gashay doorashada iyo weliba musharaxiintii u tartamay xilka madaxtinimada ee aqbalay natiijada sidii ay u dhacday aan markhaati ku nahay kulligeenna weliba ay maalin taariikhi ah oo madaxweynihii labaad ee lagu doortay magaaladan insha allah waxaan rajaynayaa inuu ilaahay hawshiisa uu fududeeyo waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo kale dadkii ka qayb galay kaambeynka oo tartanka ku jiray sida wanaagsan oo sharafta badan oo dignifiedka ah oo wanaagsan ay uga qayb galeen iyo siday u aqbaleen natiijada iyo ciidamada qalabka sida soomaaliyeed iyo ciidamada amsoom ee etoobiyaanka ah ee halkan jooga oo sugay ammaankii magaaladan si ay uga dhacdo doorashadii taariikhiga ahayd oo runtii dee adduunka dhan laga fiirsanayay laga daawanayay oo ay caddeed siday u dhacday runtii waxay ahayd election ama doorasho taariikhi ah